kadib markii uu qoraalay muqaalo uu ku baahiyay warbaahinta badaha bulshada Afrikaada shakhsiyadeed iyo mid sharafeed ugu geystay Awaan Maxamed Axmed Badr oo ka mid ah badaha abanaha Soomaaliya taasoo ku mataystay xukun maxkamadeed 3 sanadood iyo xaganaha lacageed ayaa waxa uu maanta warbaahinta hortayda ka qirtay inay been cad iyo gaf ku ahayd dhammaan waxyaabihii uu ka sheegay Awaan Badr. Qofka aan ka hadlayna waa Awaan Siciid Maxamuud Gaahir oo muddo maxbuus si dhibana ka ahaa dacwadu ka gudbiyay Awaan Maxamed Axmed Badr oo qoraalo iyo muuqaalo warbaahineed kaga been abuuray. Sayid Maxamed Gaahir oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu raaligelin buuxda siinayo Awaan Maxamed Badr waayaabihii uu ka faafiyay muddadaasi. Kuwa warbaahinta lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay Chief Caaqir Rashiid Shambiir oo isagu ahaa ergada ku kala dab qaadaysay labada Awaan. Chiefka oo sharaxaya waxyaabaha kulankani daran yahay maanta ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan baarintaada agaas lagu afgarayn kadib markii Awaan Gaahir uu qirtay in dembigaasi uu ka galay Awaan Badr uu ahaa gaf iyo been abuur uu ka galay Awaanka iyo qoyskiisa. Intii kulanku socday waxa wareysaguna halkaasi ka hadlay Awaan Siciid Maxamuud Gaahir oo raaligelin buuxda siiyay Awaan Badr. Waxdaladooda waxaa ka mid ah sida tan sida la wada waxaa maanta kulan saxaafadeed kaygan kooban uu daaran yahay in dhowaale ama muddooyinkii u dambeeyey waxaa social mediaha iyo idaacadaha iyo baraha bulshadaba ku arkayseen khilaaf amba soo dhex galay Awaan Siciid Maxamuud Gaahir oo ku mutaystay inuu xabsi ku galo oo soo martay labada darajo ee maxkamadaha hoose ee gobol iyo racfaanba. Halkaa markay marayso haddaan ahay Caaqib Rashiid Maxamed Jaambiir waxaan ku dadaalay arrintaa inaan labada Awaan Maxamed Badr iyo Siciid Maxamuud Gaahir aan arrintooda dhex galo. Waxaan ku horreeyey Awaan Maxamed Badr oo haddana goob joogi nala ah. Maxamed Badr waxaan u soo bandhigay inaan arrintaa dhex galo oo ka odayeeyo si wanaagsan oo gobonimo leh oo islaamnimo leh ayuu arrintaa iga aqbalay. Dabeedna waxaan u weydaartay oon xabsiga ugu tegey intii aanu soo bixin Siciid Maxamuud Gaahir oo aan ku booqday, isagana sidaasaan u bandhigay oo aan ka codsaday inaan hawshaa galo. Isla markaa mar labaad waxaan ka codsaday wixii qaldaad ka dhacay ee uu sameeyey ee uu walaalkii ka galay Awaan Maxamed Badr inuu cafisna ka weydiisto, raaligelinna ka bixiyo waxa la wixii soo dhexmaray ee cirdigiisa iyo sharaftiisa oo ku saabsanaa ee ka soo gaadhay Siciid Maxamuud Gaahir. Siciidna waa iga aqbalay, sidaasaan dibadda ugula soo baxay arrintii. Siciid Maxamuud Gaahirna xabsiga uu kaga soo baxay insha allahu tacaala. Intaa ka bacdi bannaanka markuu soo baxay hawshii baan galay, waxaan ku dhameeyey oo aan hawsha ku soo gabagabeeyey labada dhambar ay iga aqbaleen, Siciidna iga aqbalay. Waxa la wixii galay miidiyaha iyo baraha bulshada in Siciid Maxamuud Gaahir dhammaanteed ka tirtiro iyo inuu si cad arrintaasi inay qalad ahayd oo uu meel kaga dhacay Awaan Maxamed Badr uu raaligelin buuxda ka bixiyo. Siciidna waa iga aqbalay. Intaasaanu maanta u soo fadhiisanay si dadkii isugu calool furnaadaan oo isugu laab xaarmaan oo raalli u kala noqdaan. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa oo aan ku bayaaminayaa oo aan ku caddaynayaa waxa la wixii Awaan Maxamed Badr qoraal af iyo adin ee ku saabsanaa naftiisa iyo shaqsiyadiisa iyo cirdigiisa iyo ka waalidkiiba ee laga qoray wax ka jira inaanay jirin. Wax ka jira jisaanu isla qaadanay inuu isla xaqiiqsanay aniga Awaan markaan arrintaa ku dhex jiray, dibna aanay u dhacayn insha allahu bismillaahi tacaala. Sidaana walaalnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo saaxiibtinimadoodii ay ku jiri doontay ku waari doonto bidnillaahi tacaala. Ugu horreyn waxaan salaamayaa mudanka iyo saxaafadda goobtan jooga. Waxaa markii koowaad magaalada Hargeysa la igu xulay 5 Maarj 2022 muddo kadib gacanta ciidanka waan ka baxay. Haddana waxaan Hargeysa ku soo noqday 12 May 2020 waxaan ila noqon weeyey dee in iyadoo ay hawl igu socoto oo kiis igu ogan yahay aan tago.
marka kadib waxa lagu xiray saldhigada kala duwan ee saldhiga New Hargeysa iyo saldhiga dhexe 7 July 2022 ayay maxkamadda gobolka Maroojeex soo saartay xukun xadig ah oo 3 sano ah oo aniga igu dhacay marka kadib waxa la ii gudbiyay xabsiga weyn ee Hargeysa ka sheekayn maayay xaaladii ka jiray xabsiyada iyo saldhigyada ugu dambeyn waxa hawshii galay oo erga weyn iyo dhexdhexaadin ka galay mudan iyo dad sharaf leh uu hoggaaminayo caaqil Rashiid Maxamed Jaabiir odaygaygii ah xidhahaygii ah qabtahaygii ah wuxuu la kulmay libanigii dacwadeeda Maxamed Xabadel oo isaguna yeelay dhexdhexaadintii ugu horeyn waxaan jecelahay inaan halkan raaligelin buuxda iyo xaalba ka siiyo walaalkay Maxamed Xabadel wax kasta oo aan qabanin ama gaf ku ahaa oo hadalkayga ku jiray waxaan leeyahay erayguu Nabi Yuusuf ku yiri waaladii markii uu xabsiga ka soo baxay ahaa waqad axsana bi id akhrajani min asijni wajaa bikum min albadwi min bacdi an nazaqa shaydaanu bayni wa bayn ikhwati ilaahay waa wanaajiyey markii uu idinka keenay markii iga soo saaray xabsiga idinkana baadiyaha uu iga keenay kadib markii uu shaydaanku na soo dhex galay aniga iyo walaaladay adduunka qardoofu way ka dhacdaa carab iyo labadiisa daanba isqaniina kadibna heshiiya waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan raaligelin buuxda hadalkaygii iyo wixii aan qabanin ee aan ku idhi aan ka siinayo walaalkay Maxamed Axmedbedel isagana aan jecelahay inuu iga aqbalo waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa cid kasta oo ka shaqeysay isoolaweynta iyo waanta ofde qur-aanka ina faraya wayn daifutaani min almuminiina iqtataluu faaslixuu baynahumaa bilcadl haddii ay laba qolo oo muslimiin ama muminiin isdagaalaan cadaalad ku hagaajiya marka waxaan ku soo koobayaa raaligelintaas iyo cafiskaas aan jeedinayo walaalkay Maxamed Xabadel mataliyaha afka iyo dhaqanka iyo golaha wakiilada iyo inkhilaafka guud ahaan halkaas uu ku joogsaday wax dambe oo ka soo noqonayaana haba yaraatee aan jeedin أحمد هرر SMS TV هرقيزة